banaanbaxan aad u ballaaran oo iskugu soo baxeen bulshada ku nool magaalada tan baydhabo malaaqyada beelaha degel mire aqoon-yahannada koonfurta soomaaliya maamulka gobolka bay iyo kan degmada ayaa looga soo horjeeday heshiis dhowaan ay ku gaareen Addis Ababa dowladda iyo Axmed Midoobe. Banaanbaxani ayaa ka hadlay malaaqyada beelaha degel mire leh aqoon-yahannada koonfurta soomaaliya daawadaha haween qaar ka mid ah maamulka gobolka bay iyo kan degmada daawaynta soomaaliyeed waa nala qabtaa laakiin dhibka si taas ayaanu taabanayaa axmed madow oo shalow ahaa isagoo dhowr heshiis soo maray oo maanta inuu waa ansaayay oo xal oo beer isagu soo jeeda oomiga wixii asaga sameeyey loo ogyahay intuu yatiimin maanta waddanka u joogto oo ogyahay hal shay ayaan leenahay axmed madow aanu diraya taraabta tolka eelaha uu soo tashanay intii todobaadka antaa guleenta qaado lambar labo u yeerid ama u digid lambar saddex ka bixid dowladda federaalka soomaaliya waxaa ka horreeya lan anu waxaan ka mid ahaa salaadiintii ka qayb gashay looguna yeeray inay dadkooda iyo deegaankooda gaari cad iyo labaatan kun oo dollar ku gataan dadka loogu yeeray jubbaland gacanta loogu horyaan ahaa qofka ugu horreeya digilii mirifla inta meel fagaaraha ka hadlay gobolka gabagaar ahaan degmada doorow inta shirna loogu yeeray ka soo horjeestay aniga iyo salaadiin badan oo haatan ka sugan gobolka gedo gaar ahaan degmada loodan kamid ah meeluu maynka badana dhallinyaro dhallinyaroo mii diyaari lahaana si aanu dhulkii hooglaga mabsada hoogliina ka dhigaya dhulkii hooglaga mabsada hoog wala maayna malkadaayo dhallinyaroo mii diyaari lahaana si aanu faataa faataada inta isku dhaafta way diyaar lahaana sana degmooyinka gobolladiina degeli mirable lexdo gobol cadow waana kaduuni oo maarayna axmed madoobe horseeda leeyay axmed xasan sheekhna kalkaali aan geyay ingiisan maarinaysan qoorka saytana waa xuwe axmed madoobe intila hal maalo dabadanaka degeli mirablo meeda ku qayb galan leeli ilaahay baarme dumi waa hadaa axmed madoobe aan weyn hayso eheernan oo maarayna xisbul islaam ahay xasan sheekha wali maarayna usiinanka maxamuud xasan sheekh maynka ballan qaad may seyahi maarinana ka leerow axmed madoobe madaxweyne hawiye bay sheegay xasan daahir nihilihi axmed madoobe Qadir Chokar, Kalsan TV, Bedo Chennai.